slam calaikum wraxmatullahi wabarakaatu faa'iidooyinka somalilan ka jira waxaa ka mida xoriyadda hadalka n xuriyadda hadalka inay dadku rayigooda cabiraan dhibaatada jirta ay ka hadlaan soo bandhigaan aafa ku habsatay ha noqoto maamulxumo ha noqoto wax kaloo la qaribayo ha noqoto tabashooyin iyo waxqabadla'aan ay dadku tirsanayaan faa'ida aada u weyn inay dadku soo bandhigaan dhibaatooyinka jira waxaase halis ah dadkuna marka ay ka hadlaan waxaan jirin markay dadku ka hadlaan kicin markay dadku ka hadlaan iskudir markay dadku ka hadlaan baayooyin kale oo la maleegayo waxaasna waxay keenaan in la dumo marka xoriyadda hadalka ee la haysto e dadku inay soo bandhigaan kharadaadka jira waxqabadla'aanta iyo tabashooyinka dadku tirsanayaan iyo sharciyada lagu tumanayo waa wax aad i aadu muhiima maraa dadku maahadad badandbaacidwalibawaalydadawadanka ku nool waay aq uleeyiiinaoodawlaaraa dadkani dhibaatada ay tirsanayaan arkaa aad yo aad bay muhiim tahadadkuinay hadlaan argtidooda soo bandhigaan wuxuunbaa muhiima in la hago markaa warbaahintu markay dadka wax ka duubayaan waa ina aada xooga u saaraanwaaa loo yaqaano dadka samaynaya ositive crtmdadsidatganwqdi ee qaladka jira sharciyadaha lagu tuntay ae yeeshe qof guulwado ah oo iska dhaadhicyo ah oo dadka iska horkeenaya cid iska dhisaya cid istusaya in dadka la horkeen maahaadkqofdadncaacadyidadkkale e dhbaarka qofkii dhibaatadasada tirsanayey marka loogu daro tiiqtiisi iyo aflagaadayn iyo xormayn la-aan waxay dhalaysaa xarad iyo aafo aan la mahadin mara dadka oriyadda hadalkaa ka faaidaystaan waxbayaan la dhibsan haeyeese oriyadu xad ha lahaato yaannoqn midaduit mid w ara roolkaana ama doorka waa qaadanaya waa warbaahintiqof walibad gwiissoo duubayo soo bandhigayo هذا هو حمودان وحمودان ينددكوا هادلان لبتشيرتك هادلان خالداتك شراك هادلان هسيه شيء هنا دع الكار الله ورده عفني وأه هنا روح سكينين وحنا الله معهدين يو إن دك الله يسكت درو يدبه تويين كله هذه يا أبنائي السلام يا وعفشكوا مثل ما أرسل كرافي يا وقت وجهر سرعي دنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.